waa tahay yu besaani aada u mahadsan tahay gudahan inta ayaa ku soo afmeeraya barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo todobaadkan uu marti ku ahaa yu besaani oo ka mid ah fanaaniinta reer nairobi ama xidigaha reer nairobi oo barnaamijka todobaadkan yara xamdi maslaxa sn tv anigu ii banaan yahay waxaan filaya aada kaaga mahadcelinayn ayo soo saaraha todobaadkan barnaamijka wuxuu ahaa si wada jir ah waxaa usoo saaray nuur saciid tahliil iyo muxiidiin macalin cabdulle oo fursadan dahabiga ah ee u besaani ani aan ku kulannay iyagu suurtageliya aan uga mahadcelinayo soo saarista barnaamijka ee todobaadkan nuur saciid tahliil iyo muxiidiin macalin cabdulle anigoo xamdi cabdullaahi xuseen waa idiin tabinaya yaxye iyo cabdullaahi yacqoone waxay kaamira duubayeen barnaamijkan quruxda badan ee aada fiirsanayseen iyadoo dhanka farsamadana uu ka qaabeynaya barnaamijkani suurtageliyana inuu hawada soo galo muuse cabdi cali inta aynu ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kaleet ammaan allah
caloliyo ku galiyo kaaguba caloose raku cadilano awada cilo qaysaha u curiya I got people.